ugshaxiintii madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland ay maanta ku qabteen magaalada Kismaayo. Wuxuu ku saabsan yahay oonu ku celinaynaa qodobadii ay ka sheegeen Kismaayo oo ah qodobka koowaad inaan ayidsannahay wixii ay Kismaayo ka akhriyeen ama qodobadii ay Kismaayo ka akhriyeen. Qodobka labaad aanu doonayno inaanu shirkan jaraa'id aanu ka akhrino waxaa weeye guddiga hadda jira isku magacaabay guddiga madaxa bannaan laakiin aan ahayn guddi madax bannaan oo ah guddi u shaqaynaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inaanan ictiraafsanayn. Mar haddaanan ictiraafsanayna guddigaasi inayna waxba ka jirin loona baahan yahay in guddi kale uu la qabto guddigaas oo isku wada raacsan yihiin dhammaan maxay ahay too dadka murashaxiinta ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Guddi cusub oo ka duwan guddigan hadda shaqaynaya siduu u shaqaynayo oo la isku wada raacsan yahay in la qabto si ay u diyaariyaan doorasho sax ah oo u qalma reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeedba si ay uga dhacdo magaalada Kismaayo. Waxaanu doonaynaa in guddi cusub la magacaabo Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland dastuurkeeda siinaya inuu guddiga magacaabo, laakiin waa inuu la tashi uu ka sameeyo oo uu la tashado wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo murashaxiinta. Guddi keligii qol mugdiya intuu ku soo magacaabo madaxtooyada laga maamulo oon xafiis lahayn oon daacad u ahayn shacabka reer Jubbaland waanu qaadacnay, mana doonayno. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad in ay magacaabaan guddi kale oo tashi yaa laga sameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa xubnaha kale ee murashaxiinta ee garabkayga.